هياد أصل أورغانيسيشن أي لبدي معلومات قدام بيسي تابعوا قوتي مقالة بورا ما برشة رايد كأي سدو كلا دليرة دا قبل كاودال تابعوا كان أي واحد وها من لجعها لي يدور كأي دليرة دو كلا يهين سياسة الدولة دا حسبيا دا أي سدو كلا أنما برشة دا سدو كلا تابعوا كان أي واحد ودارنا سيدي لو موشن لها دولة وناقة اسلام رحان تاسنا ودن يد لو برن لها لوغن فوغان لها مسوق ما سوقا ايا وحاق سوقايب غلاي حلتان كتب بركاني وسيرك وسارة دان يرد يعيارها سومالي لان اسدوها وسارة دان يرد يعيارها قبل كاودا البرساب قبل كاودا ليا سيدو كره مسوليين تا سرسر ايهاي دا اصل اورغانيسيشن او كميدي هاي قدر عبد الله محمد ugu horeyntii waxa halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay qadar xasan abdi oo ka socday hay'adda asal organization duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka awdal iyo sidoo kale commissioner ka socday commissionka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa muqtar ismaan hoori dhamaantood baa waxa ay ka warbixiyeen arrimaha soo sheegay isla markaana lagu faahfaahinayo dhalinyarada lagu fahansiinay ee waxa ay yahay dawlad wanaagu دولت دو ونعكسن سيستم هذا دولت دو ونعكسن سلوك هذا الدور كأي كتير قاعدة لا يعني أبد الدور كأي كقاعدة يعني دليلو أريمها سياسة ما ملونا جا دولت اللي سووا كتير قاعدة لا يعني حل التخلافات كا هي أريمها اللي بتقولي هذا سلوك هذا دليلو وح لبضع عشاء برنين أما قلتوا ذي سويدار سريين سدي لو فهم له وح يتحي وطنيته inay daayirta iyaga rahan ama guud ahaan bulshadeena ay barato waxa dawladda ay xaq u leeyahay isagana waxa waajib saaran inay bartaan xuquuqadkooda asaasiga ee dastuurka qaranka Soomaaliya ku jira iyo waajibaadka laga doonayo qofka muwaadinka inuu isugu nimi maanta halkan ku soo xireynaa seminarkii 2 days ka socday ee lagu tababaray dhalinyarta ka socda ururada bulshada ee gobolka Raawdal si ay talinta ay halkaan ka barteen iyaguna ugu gudbiyaan dhalinyarta wax ka baranaysa gobolka Raawda aad iyo aad u mahadsan yahay warbixintiisa intii u badnayd waxay nasiyay asal organization qadar oo ka socda oo warbixintii ugu muhiimsanayd halkaan ka bixiyay aad baan isagana ugu amaanayaa wadaniyadu waxa weeye inaad garatid roolka aad leedahay kama waadin ahaan iyo roolka dowladeed ee dowladdu leedahay iyo sidoo kale wadaniyadu waxa weeye isdhexgalka bulshada taasina u fadhi bulshada ka wadaawdal iyo dhalinyar ahaan dhalinyartii gobolka markuubaad u maatanti markasta oo wadaniyadu la soo qaadana waxa ay imaanaysaa maamul wanaag maamul wanaag hadduu yimaado waxa weeye hagaajinta institution-kaaga ama xafiiskaaga ayay ka bilaabantaa markaas markasta oo qawaaniinta xafiiskaaga ku hagaajiso waxaad samaysay maamul wanaag laga daydo qawaaniinta aad shaqeyso oo aad qawaaniinta ku dhaqanto waxay imaanayaan nidaamkii maamul wanaag xafiiskaaga in markaa uu hagaagay bulshada kalena ku dayashaa markaa imaanaysa markaa gabadhii waxa iyagu halkaasii hadalka soo gabagabeeyay barasaabka gobolka awdal cabdillaahi jibriil gaaxnuub buraale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha soomaaliland cabdirsaaq waabari rooble iyaga oona tala u soo jeediyay dhalinyaradii tababarkani qaadanaysay uguna hambalyeeyay mas-uuliyiinta hay'adda asal organization tababarkani ay u fidisay dhalinyarada gobolka awdal iyo bulshada rayidka waa tababar ay noo waday ururka asal oo runtii ah organizationada waaweyna maanta dalka ka shaqeeya runtii in badan baan soo wada shaqeynno dee waa naga dheereeyay ururada maanta ugu aktifsan somaliland mashaariica badan ka fuliya ama tababarada u badan bixiya ama waxqabadka badan muujiyaba ka mid tahay waa organization ka mid ah tacabkii dhalinyarada runtii ee soonyo oo aan kula qayb ka ahaa amaan ka mid ahaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha ballaaran ee ay guud ahaan dalka ka hayaan gaar ahaan gobolkan awdal aad baan idinku mahadnaqayaa waxaan anigu dardaarankaygu sida ay ragga horeba idin yidhaahdeen idin faraya inay idin noqotaan tabliiqiin dadkiiga gaadhsiiya waxa waajib idinku ah waxa waajib kugu ah
iyo kaalinta nabadgelyada kaalinta nabadgelyada oo aad ta ugu muhiimsan ee laga rabo dhalinyarteena inay ahaadaan kuwa foolantari ah inay isku sheegaan in aan dalkeenna waxyeelal inoo geysan nabadda maanta iyo quruxda aan haysano iyo jaamacadaha inoo dhisan in dhalinyaro aad ku dadaashaan inay idin isku sheegtaan inaan laynaga taataabanin nabadgelyadeenu ay ahaato mid adkaata oo sii adkaata doorasho xor oo xalaalidha ay noo dhacdo intaa uban hadalkayga ku soo koobayaa waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee star magaalada Burama.